الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. نبت قليادة تامكا إله مدد بدن آنو ديبتا كوشي ري إله حسلوني ده إساقو كياني إتعب كينو حسلي إله آسا محلة إله الحمد لله رب العالمين. وانو كفر أحسن هاي نبت قليادة ودن نولانشها درس نمادة إسدحقالكا bulshada deegaanka gobolka buu hoole aad iyo aad baanu bulsho weyn tareer buu hoole waxa jooga joomitiradii hawlgalkoodi baanu bilaabayna hadii la haydama ka dhigo maadaama ay xasiisay nabadgelyadii waxa aynu u gudbaynaa hadii la haydama ka dhigo horumarkii waa hawl ballaaran oo 3 kilomitir iyo badh dhul gaaraya oo isku weer ah sarfay oo aad hadii maanta dab qabsado aan meel laga baxo lahayn baanu dul fadhinaa. Waa arrin adag, waa arrin adag iyadoo gaarigii boolis kula naga fadhiyo. Waa arrin adag runtii oo aan degmo aan kab lahayn oo dhaqaale buuran dhaqaale kale lahayn oo muddo badan aan nabadgelyadoodu toos ahayn. Awoodda ay qaadi kartaa way yar tahay. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waxaanu kugu hambalyeynaa waddadii aad qorshaha noogu dartay aad baanu kaaga hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, cilmigaaga alla ha raajiyo. Wasiirka arrimaha gudaha oo nabadgelyada qeyb la xaalle ka qaatayna waxaanu leenahay ilaahay cilmigaaga ha raajiyo, cadaabkana ha ka hayo. Wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta oo u soo noqday oo furay oo ku guuleystay waddadan iyo deegaanka nabadgelyadiisa ku guuleystayna waxaanu leenahay waad mudan tahay. waad mudanta baan leenahay wasiir. Waxaan codsanaynaa in gacan buuxda nalagula qabto sarfaygu inuu socdo. Hay-ad kasta oo ay khusayso, haday tahay guddoomiyaha maxkamadda sare ama maxkamadda gobolka, guddoomiyaha maxkamadda rafaaka gobolka Togdheer oo ballanqaad aanu ka hayno qaybta booliska Togdheer, qaybta booliska Buu Hoole, cid kasta waxaanu ka doonnaa gacan, baanu ka doonnaa amni, qaybta militariga iyo jaranka oo aanu ballanqaad ka hayno. Waxaan leenahay gamca wadashir bay wax u gooyaane gacma buuxa sidii aynu ku ballannay. Waxaan leeyahay hawsha hanalala fuliyo mudane madaxweyne iyo mudane wasiir arrimaha guduud iyo wasiirka hawlaha guudna. Waxaan leeyahay hawsha maanta waxay ku bixi jirtay kharash fara badan, baa ku bixi jiray deegaankan oo aan waxba ku qabsoomin in badan. Wax yar oo tayale baad ka qabateen, waxbay tartay. Maantana gacan buuxdahana la siiyey baan codsanayaa, yaa idinka codsanayaa. Meeshii wax nalooga xagi kara ma nalooga xago hawshaasi si ay deegaankaasi loogu gurban karo. Afar kun oo qoys oo aan haddii dab ku dhaco aan lahayn meel ay ka baxaan baanu dul fadhinaa. Waxaanu isku raacsannahay xildhibaanada, dadweynaha, ururada haweenka, dhallinyarada, culimaau diinka oo hormuud noo ah oo darashada noogu sarraysa. Bulsho weynta reer Qorlugud waxay diyaar u tahay in ay sarfaygii awooddeeda qabato. Waxaan leenahay waxay aan awooddeeda ahayn hala qabto. Baan codsanayaa oo ku celcelinaya.